Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Ariyadaha kalamaan ay war ma haysiin beriga waa 27 Juun waana berigi ciidda Jabuuti calan xor laga taagay 45 sano ka hor warna ma haysiin beriga oo dooray soo bandhigeen haye jandarmeriga miyaa dowla tu sameeyay war Jabuuti Faransiis ay ka xorowday maanta waa maalin weyn juweeyo suuq deel bidansan war kalamaan ay goormad Faransiis kana barateen war National Day of Jabuuti miyaa ariyadaha waa walantiina Jabuuti xoogeera iyo murugeera dalkeeda ku raysata Faransiisna isaga bixisay walaalaheeda Soomaaliyeedna intay ugu heeli kareen kama hakranin walaalkeedka ween mugo ku feejabana heel walaal waa ku la baxo xabad ma hakran mugaana war idin ku daalinina heeska calanka Jabuuti aan idin qaaday dhagansada calanka iyago dawale tiriyo dagaal samaan le intisa ma haga diitan inay duumiyan ku daalan deeqo xasidkaagu deeran Waranda ka hor markaan dawladda laanta noqonday ayaa la soo gaaray toddobaadka xurriyadda markaas aan Juun iyo July meel aan geeyay way kadibna waxaan soo aasuustay toddobaadkii la atagay in Jabuuti xurriyadeedu ku beegnaad Juun oo ay nala lahaayeen kadibna waxaan go'aansaday intii Soomaalida kala lahayd inaan iyaga ku ergo markaas aan fariin u diray dawladda Jabuuti waxaana ahay fariintu Juun iyo July ay waqti u galin ba waa jaad maalmo soo jireenaatiin oo jacayl mudan joogistii dacawana qalbigu way jireenayaa jiilaalka dheer iyo intan omosta jiiraayo intan halaga jabadkayga galay jaanta marinaayo jawaab iyo su'aal yaan midnaba leega soo jirin Jabuuti iyo walaalkaan jaalaa ila sii jira Ahmed oo warka waa kaas uu sidee markii fariinta deertii iyo wali bashirkii artini ereena hadii ay midiga gahdiyo hadii aad guuleysataba anigu waa ku goglee go'aankaada iskale Jabuuti ba jeexaygu yaalaye miyaynaan maqal warow oo lagu warma haysan aray Jabuuti maanta kala waxay dhaan silic maanta waan ka baxnay sarakaca sin mo sarakaca an salaana calankeene boo hadaan u nahay dawladda Puntland maanta dawladda iyo shacabka Jabuuti si weyn baan ugu hambalyeynaa war madaxweynaha Soomaaliland Muusebih Cabdi Xildiid wuxuu hambalyeeyay jamhuuriyadda Jabuuti war Muuse Xilmadiidina waa tartamayna ku yiri war laanlaanku inay Jabuuti u hambalyeeyeen xaq u ma leh lamana sinne madaxweynaha federaalka u hambalyeeyay dadka iyo dawladda reer Jabuuti hadaan u nahay dawladda Puntland dhowr jeer baan Muusebih u dulqaadanay bal haduu nin yahay mar dambe ciidan ha keenay dukarag war Abwaan Cabdi Iidan Faarax Allah u naxariistay hadda koor wuxuu yiri dadka reer Jabuuti dawladnimada tooda cidna aan isaga darin anigu waa ku diirsaday arriyadaha geeda Soomaali la yiraahdo amba Jabuuti ha joogto amba meel kale ha joogto kulligeed waa isku suban waana isku dhaqan waana isku sanji sababtoo ah reer Jabuuti mugay heestooda xurriyadda qaadayaan waxay dhahaan aan sidigta maalde samanoogu war Soomaaliyana mugay calanka iyo xurriyadda heleen waa kuwa dhe jiray aan maalo haashe namante aqe mugalamaduba waxay ka siman yihiin horta inay xurriyadda geel ku mateleen oo geel jirayaal yihiin tan lamaadna aan maalna maahina aan dhaqaalaysano ma gartaan Cabdulle ma waxaad leedahay aan dadaal ka horeeya warar Jabuuti dawladdooda waa ilaashadeen sidigta inay maalaan xaq ay u leeyihiin min hashi mande qashayna iskuma masli karo war Soomaaliya waxay aaday kaliya ayaa iska joogaya Jabuuti adagu waa ku daahay shacabkuna Soomaaliyo kala han noqonina isleeyihiin wararta waa lagu madaxweynaha Jubaland Alsayid Axmed Madobe asagu Jubaland wali uu ma iska joogaya boo Jabuuti warka ma haysaaniine maanta waxay soo bandhigeen diyaaradii caalamiga ahaa ee bayraqdar ee Turkigu sameeyeen maruushay wixii la rabtaa war kaleeba qaysar weys og yihiin war Mustandiin waa caasimada hore ee Turkiga kan faqsa siyan baa wada hadal ariga randa fuuba waa ballan war kooran hadaan maqasho waa koronto ariga heer Jabuuti oo dekad la hadaan maqasho
waa laamiga iska jir boor hadaad maqasho boo waa afurdada war boor uu ooytaan goradaana war war ma haysiine Itoobiya waa soo bandhigtay diyaaradii Turkiga baylaqdar arriyadaha baylaqdaadka Turkigu dadko dhan oo sii xun noogu diida ununka baylaqdarkii Turkiga oo Ukraine baa lagu geeyay iyo Putin maxaa kala qabsaday baasihii dhacay baylaqdarkii Turkiga ee Ukraine baa lagu geeyay waa baraadarkeena muxuu noola balmaray baylaqdarka baasi ka faday uniina ma hayno boorstan iyo filanaati arriyadaha dhulkeena patrol ka buuxa hoobaysa waa heli doonaa hataa ma una deensho war xiliban sakariye diyaaradii oo lahay beeran ku waraabiya aweyn aan soo bandhigne warbaahi kuwaas qoladii loo wadaa arma loo gudbiyay iska daakooda luuliyay kala cadaanaysaa hal la waayay qoladii la waayay kuwaas shaki ma leh inay laba shabaab qoda shaqeeyaan weega arriyadaha samigay abdullana waxa uu yiri oo wax raaya wala raadsada runtana laga reysama wax raaya wala raadsada runtana laga reysama war kala maanay war ma haysaan wasiirka maaliyadda bayla waa ki xeer ilaaliyuhu yeeray asaguna waraaq jawaab ah buu soo saaray wuxuuna dalishaday qodob ay dawladdii kacaan ku adeegsan jirtay soo han wareertii abalag naga weeray war dastuurka qabyadaha wixii laga waayo kii lixdan kii lagu noqaa la dhihi jiray kacaankuna ma mid u lahay war kacaanka waxaa dastuur u ahay amus afkaagana ka adkaaw war warka hayga dhexgeline wasiir bayla wuxuu yiri garyaqaanka guud ayuun bayla soo xidhiidhi karo wax weydiin kara laakiin xeer ilaaliye iyo maxkamad aanu ugu shaqo kuma lihi og madaxweyne farmaajo ma ku daray arriyadaha wasiir bayla warqada uu qoray markaan arkay jidki faadin oo sandinacna uga leexana ii soo baxday sababtoo ah hadda ka hor mugow ra'iisul wasaaruhu yiri aadan ikraanka soo jawaab wuxuu yiri fahad madaxweynaha qaranka iyo guddiga abnigaan u sheegaa wixii aqbaara baylana hadda wuxuu joogaa mahila waranta baahe maha kale ila warami karta war filinkaad bayla jilay soo fahada ku qasaaray ragaadka isku fogeyn ciitiraama la waayay war hadaa yiri hadda uu ka yeelay war anigu ma dhihin aadaa yiri ama uu yiraahe arriyadaha waxaa la yiri maroodigu yabuul camirti iyo badharafyiga iyo waadi cabsigiisa waxa dhow yahasha eedaaye yeeqadeeda muday ruux iyo tiir maal ka yeensaday warnimiya ulanka eelka dhiyoob wala afarta gabling idooyaw ay ka aawiyo waleey war war ma haysiina gaboosana matalaye xalay waxa argaysa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynuhu horeeyo Soomaaliland Cabdiraxmaan Tuur waxaana ka soo qayb galay madaxda Soomaaliland mucaarad iyo muhaafidba waxa soo ugu yaabnaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo markii makaroofanka lagu soo dhaweeyay dadkii ku buuqeen wuxuuna yiri asagoo xanaaqsan waa ka xumaay xafladii lagu maamuusay Cabdiraxmaan Tuur in mucaarad la isugu keeno ciyaal ka dhex buuqana laga soo buuxshay hoolka laakiin anigu reer Burcaan ahayo qaylada waan u dulqaadan karaa Cabdiraxmaan Ciro kadib hadlayna wuxuu yiri dawladdaanu inaysan dulqaad lahayn waxa cadaynadu kugu filan wasiiradi waa kuwa inta xanaaqay baxay warwar ma haysiine xilka madaxweynaha Kenya ragga u tartamaya dhammaantood waxay kaambayn ka dhigteen haddii lay doorto xuduudda Soomaaliyan furayna ganacsiga Soomaalida iyo Kenyan kor u qaadayna waxaan ugu dambeeyay Raila Odinga xalay Soomaali badan dhexgalay William Ruto-na maalintii ka horeysay sidaasoo kale Soomaalida isu xijiyay Raila Odinga-na wuxuu bagaaray inuu af Soomaali ku hadlo oo wuxuu yiri waa mahadsantihiin Soomaaliyeey war maami Ahmed buu iska barateeyay war siyaasadda Geeska Afrika horaa loo saadaaliyo aakhirkeeda Soomaali baa ka talinaysa la yiri Raila Odinga Soomaaliland waa aqoonsanayna ma ka tana sulay war wasiirka amniga Puntland wuxuu yiri inta kale waa ka adkaay laakiin laascaanood arrimo siyaasadeed ayaan gacanta Puntland loogu soo celin karin war laascaanood waxa dadka ku dila ma sheegay reer Koonfurgar baahoo baan u nuunay naba jireena meel miyo la guuraan iyo gordaayaan laascaanood cidda wax ku dishay in la sheego waxay la mid tahay in la ogaado dadka shabaab u adeego war shabaab dantooda in la ogaado waxay la mid tahay in la dhameystiro dastuurka Soomaaliya war dastuurka la dhameystiro waxay la mid tahay Soomaaliya noqoto dalka Afrika ugu wanaagsan war kala maalimada dhamaato waxay la mid tahay bal aadna ko dhamaada binaada ko dhamaada in qiyaamihii oo dhacay leemahano warwar ma haysaan wadamada la isku yiraahdo G7 ee dhaqaalaha iyo warshadaha ku hor u maray waxay dhahayaan Ukraine waxaan la garab istaagaynaa hub iyo dhaqaalo war kuwaas waxa ka dambeeyay wadamada la isku yiraahdo Brinks oo ah isbahaysi cusub oo gadaalka gaara oo Ruushku aasaasay war madax banaanida aan u dabaaldegayno waa barankii miya tiri warwar ma haysiine guddiga la socodka cunaqabateynta hubka waxay dhahayaan dawladda Soomaaliya waxaan ku garab siinaynaa in laga hortago dhaqaalaha ay al-shabaab helaan iyo dhoofinta dhuxusha iyo wax walba oo dawladda Soomaaliya uga baahato arrimaha shaqadeena
aanu tahay warku waa si shaqadoodi waa gabeen sababtoo ah naqabteena nasaaran hubiya ciidan aan dalka soo galay iyo qaraxyo waaweyn warna mandu dawladda intaasan goobadaana leeyin madihan asgoobadan yoono may fadaayaan he war quraan leero gudiga soo saareen waxay dhahayn had gudub badan oo xuquuq daadana ayaa ka dhacay Soomaaliya waxay la dhahayn kufsiga gabdhaha ciidanka dawladda kuwa maamul goboleedyada iyo shabaab balooma kala harin lan walba haaji qamsin buusanti ama lutay ingiriya naga tay Soomaali gudiga been abuur laga ma rabaa cadeyna laga rabaa warow wad lagu raisul wasaar xamse xilki ma lagu wareejiyay warayaydi lagu raisul wasaar xamse wali goli wasiir soo magacaabin war waalidiinta gubinina ninkaana ku daysanina aga waradeega laba magacaabin baa leedin baa waraysal wasaar roble miyuusan naga la tashanayn xil wareejinta mayl kola taladaadi mar hor hirkan diibtay waraysal wasaar roble wixii la ogaayo uu soo halgamay hadda keentay ka harmiya leeyay war madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri roble inuu tareenka ka haro raba laakiin lama gaarin ma wasiira laga dhigaa uu yiri baa roble haduu dawladda puntland si daacad ah ula shaqeyn lahaa dani madaxweynuhu noqon lahaa war war ma haysiina maanta hiiraan dagaal iyo miinooyin la isku qarxiyay waxa ku dhaawacantay laba wariye goobihii lagu dagaalamay oo mataban iyo baladweyne u dhaxeeyeena ciidanka ku adkaadaa la yiri jiirta qabna weeye jiirta qabno isan lay maari jarne war waxaa la yiri sharciga iyo xeerka qaribay dawladnimadii hadba qodob dastuur iyo unbaad jabisay mooyaane ma yaqaan arrimaha almastuur lagu dhameeyay taraafiggu adigoo socod uu joog ku leeyahay wasiir hore inaad tahana way kaa inkirayaane intaasaan ku soo koobayaanan si badin warankaala waxaa kale la yiri ceesaama shilis iyo shabeel shuur la wada geeyey shaki maa inuu shuur dhexyaal aan shifa lahayne sharciga iyo dambiilo ma aha laba shirkowda cadaawihii gumaysiga markii ciidda laga qaaday cirka loo ekay calanka iyagu maalinta u cureeyey intiraaf markii uu ka helay caalamka adduunka farxad lagu caweeyey markaan curunna suugaanta cise iyo karaamo u lahaa caynada uu yahay war fanaan suudaan iyo layraatirigal sayid wuxuu dib u soo duubay heesallaa u naxariistay maxamed salaamaan lixdankii qaaday oo xorriyadda soomaaliya ka hadlayey waxayna ahayd waa lixiyo labaatankii labada gees libinta gaareed tirigal saynna markuu heesta duubay wuxuu yidhi waa hadiyad aan soomaaliya u dirayo oon xorriyadoodii ku xasuusinayo war hadda reer suudaan ma waxay marayaan inay xorriyadayadina xasuusiyaan wariyaa fanaaniinta reer galbeedka ku xasuusinaya dhulkaaga wanaagiisa miyaadan maqlaynin maxaad suudaan oo ehela kula yaabaysa war anigu waxaan la yaabay aybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo markayna dhaheen war hadda fanaanka reer suudaan griig arsayd waa hadiyad heestuye halnaayo ku dhaafine hagaag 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 ma u maqlaysaan.